Assalamu alaikum asxaabta kusoo dhawaada channelkayga Amenabeauty adinka meel kasta ka joogtiin waani salaami asxaabta ayaa mahan waali waayey wixii lagu waayey videoga galaal u naqada meesha sakarkeysin waxaan ku maqnaa ayaa mahan maxaan ka maqanahay YouTube isbuucyaal badan lama isbuuc ma ka maqni maxaan ka maqanahay laakiin maxaan ka maqanahay siddax isbuuc aan ka maqanahay YouTube-ka soo wixii ku maqnaa dhan galaal hadaa u noqotaa videogan video ka horeey waa arkaysi maanta maxaan ii wadaa alaab oo inna bacadahin oo ah jabiiba oo laga soo cogsaday abaayaal badan iga soo cogsadeen oo waqti u hal waayey aan soo sameey waaye laakiin hadda aan ii sameeyaa alaabtan maxay ku gooban tahay timahay ku gooban tahay iyo hadaan timaha ka qabtaa mise madaxa ka qabtaa awool oo wax kas aa isticmaashi oo awoolka kaa bixi waaye wax ugu iisiyeysan oo simple ah guriga kuu dhex yaalo awoolka iska saara kartaa timaha alaabtan maxuu ku tarayaa maxaan jeclaa wax kas markaan sameeyay wax aniga kasoo faa'iidaystay iyo caruurteeda aan ula isticmaalay kabacda maxaan jeclahay bulshada walaalahay ugu xiran adduunka meel kasta inaa la sheer garaysto alaabtan muxuu tarayaa maxaa laa timaha gabdhaha timaha oo ka gurmo haddaa timahayga kaa gurmo mise kaa jajabo ama kaa goco timahoo dheereeya timahoo aad iyo aad u bixiyaa uuna kuu dheereeyaa timaha jabjabkayna markana wuu joojiyaya timaha muxuu ku tarayaa maxaa laa dhadhalaal haddii aad doonayso timahayga inuu kuu noqdo silky and shiny oo kuusoo nunuur dhadhalaal ah iftiin ah oo maxaa la usuulan xariir ay tahay markana wax badanaa ka faa'iidaysalaysin laakiin haddaa aad doonaysa timahayga inuu kuu dhadheeraado oo galaashaada imaado bishi hal maraa isticmaale haddii waqti u hasha bishi laba maraa isticmaalaysa laakiin bishi hal mar ay kugu filan tahay laakiin haddii adiga aad jeceshahay bishi laba maraa ka dhigale anaga bishi hal maraa isticmaalnaa because waqti saas ma u hayno badanaana maxaan ugu isticmaalaa gabdhahaygii iyo aniga ahaanimo waa isticmaalaa maxaan jeclaa wax kasta bulshada markaan usoo dhigaayo waxay aniga wax ii taray aan iska soo sarjigareeyo wax kasta sidoo wuxuu u taraya fitimiinyaalaha uu leeyahay kabacdeen maxaan jeclahay bulshada inaan usoo dhigo okay kaamiraan isku soo dhaweysiyeenaa sidaa oo aragtaa waxaana sameeyaayo ila sii socdaa okay asxaabteedii alaabta waa kana halkanan ku haastaa and waa very simple inta maxaan ku hayaa avocadoan ku hayaa and saasuuna u yeela avocadoga maxaala inta maxaan ku haastaa dacar waan ku haastaa dacarka gurigeygu igu baxaa dacarka wuxuu taraayay maashala inta ma ka hadla kale marin waan kasoo sheekeeyey dacarka timahoo bixiyaa timahan dhalaalu ku dara haddaa timahaaga oo maxaa laha u baxaynin dacarka isticmaal haddii aad rabtaan ilmahaagi inaa ugu isticmaashaa gabdhahaagi madaxa u gurugaysaa maalin kasto timahuu saaraa dacarka isigoo saas ah waa jeexaysaa madaxa u gurugaysaa maashaallah tabaaraka leh aad iyo aad ugu hala doontiin halkan maxaan ku hayaa asxaabta moos aan ku hayaa fatimiinyaal badanoo lahayaa maxaa la saliidoo lahayaa fatimiinoo lahayaa aad iyo aad xufaday adeysalaysin dacarkina isigana saas waaye maasha allah maba kasoo hadla kale okay sirta inta oo ku jiro maxaa waaye anigu soo dhaweysiyey kaamiraha sidaa u aragtiin focus maxaa inta ku hayaa natural ginger oil maxaa waa sanjabiil aa laga suubiy sidaa u arkoysiin sanjabiilka sirtiisi asxaabta halkaan ku soo koobi kale dhaladan saan u yar muxuu maxaa lahay maxaan kusoo gaday 9 pound kusoo gaday dhaladan saan u yar muxuu timaha lafta oo dhuuxa markiina lafta timaha madaxa ah timaha oo baxa waaye oo wax u taraya saliidina u jeedin wax yara ii heray aadaan u isticmaalay okay asxaabteedii midka kale halkan ku haayo waa maxaa laha almond oil ma ogi looskan wixii af soomaali lagu dhaho waa alman waaye looskan timaha muxuu ka dhigaya shiny fatimiinyaalo lahiya wax badan kuu taraya sidaa ujeedin markaasaana isticmaala gabdhahayga ugu isticmaala timahoodan markaas muxuu noqdaa silkiigu noqdaa dhalaalaa shiny ah
marka maxaa la maxaa sameeyayaa in mooska sidoo loo sameeyo waxana inta makiinada aan ku soo shaba biyim ku daray wax ku daray alaabta awork lagu talgalin gooni aniga tusaya hadda markii oo waxaan anaas ku soo dardaro sidoo aragtin ila si socda marka talahan ahaasta maqaarkan ma ka soo fiixa isugu maqaarkiisa la aan isticmaalayn maqaarkiisa oo ka dhimbaayo malo mooskin maxaa sameeyaa waa soo jajara afogaado in xabad ka dhana soo isticmaala mooskin xabad dhana soo isticmaala inta kale waa isla ka seena kabacdi aan nito saa ila si socda afogaado sida loo jajaro isla ka seena asxaabta saas lay soo dhigisa waa very easy lafta lay ka soo bixiyaysa hadhuun saas lay soo dhahay very easy way hadhu khaanta saas mujida sida aan baa amal u soo baxaya waa ka asxaabta maxaa la hayaa in makiinadii aan soo geliyay wixii haddana makiinadii aan daaraya maxaa smooth aan ka dhigayaa because maxaa rawaa daqiiq inaan ka dhigo biinum ku daray waka ashabta diyaarino tay muxuu noqday daqiiq oo zaid ah ma sha Allah wakaay maxaan ku soo shubaa baaquli oo isku soo naxleena wakaay waxa la soo miiray ma la makiinada si fiican u soo miiray aad makiinada ay hadoo si fiican u fiido way ashaabta waxa sameeysa in aan miir ku soo miir laakin aniga makiinada si fiican u daqiiqay sida u jeedin wuxuu ka dhigay liishadaas oo ka dhigay marka miir miiro waxas dhan ma u baahno wakaay hadii timahay ee badanta oo zaid ay tahay maxaa la hayaa wax badan aan sameysan kartaa laakin aniga intaan aan ugu filan maxaa u baahan tahay maxaa la hayaa in sanjiweelka u baahan tahay oo maxaa la hayaa qaandada ko horta geedkan afka iska soo bixiyo oo lama sida afar qaanda ku soo shubi inta waxaan ku hayaa maxaa la hayaa almanka saliidiisi wax badan ku soo shubay lama qaanda leen ku soo shuba laakiin saliida oo sanjiweelka aad u baahan tahay lama qaanda enough way alman oil taasi waa u jeedin wax kale u baahanaya ma laba asxaabta intooda ku soo garaacay hadda ana maxaa wixii guriga ii yaalo oo natural oo dabiica ah aan isticmaalaa marka soo kiisina ma ka hadli kale asxaabta waa kana wax u baahanaya ma laba wax la soo miiraana ma laba murmurina ma laba waa daqiiq waa sidaa u jeedin daqiiq oo u jeedin taasi saasi ay maxay kugu tahay diyaar maxaa noo soo heri awolka awolka sirtiisa aan sheega anaga isticmaalne anaga sameeyne aan maxaa lahay awolkin markina oo naga bixiyay marka maxaa lahay qasab ma aha ina apple cider vinegar isticmaashaa halkan kale hadaa isticmaal kartaa halkan hadaa markana qalka cadka waa isticmaal kartaa maxaa lahay qalka adiga ah haysta aa isticmaal kartaa qasab ma aha apple cider vinegar ina haysta asxaabta laakiin ana apple cider vinegar aan aad aan u jecelahay mahallahay maxaa sameeysa tintaydi awola ku jira mo kasto yaris oo ku hora because markii awoks uu qaada mis oo gacanta ugu hoqda maxaa la dhadhacaan idigo ka keenaya in maxaa la woon ku hora marka kasto yaris waa ku dhaafaysa maxaa ku dhaafaysa hal saac ku dhaafaysa marka madax ku buufisa si uu buufiye timahayga nadiif ah waa soo dhaqay timahayga koogi mis usigo magaciis ee dhaqooga laakin ka fiican jidha bixiyeysa waa ku buufiye waa ku shaleeyaa hadin jidha bixiyo ku buufi madaxdan maskaxa laga rabaa inaan ku soo buufisa maxaa laga rabaa because garaafada ku shubay mis caagana aad ugu fiican maxaa laga madaxa ku buufiye hadii kale mushashada ku jirta garaafada ku shubaysa hal saac laakin ku joojiye maxaa ku soo shubaysa shan qaanta amala ku soo shubay shan qaanta ku soo suubiyeysa awolka 100% guarantee been inaan sheegin asxaabta waxaan markaan sameeyaa wax oo maxaan jeclahay anaga wax noo taray oo wax ka faa'iideysana yaan ugu broway been mini sheegay qof kale ka ahayn haajigeyga maxamed ah awol ku jira madaxiisi maxamed ah maxaa lahayn wuxuu keenay timisi awol inoo galo maxamed ah maxaa lahayn ugu soo bii in maxamed uu ka baxay awolka waakaay asxaabta maxaa lahayn waa soo luxaysa waa ka diyaar timahayga qaadaysa maxaa la jida u bixiysa geesba gees waa ka ku buufiyeysa waa ku shaleeya ku shaleeya afka bac ugu xareysa digal sidiisa ku dhaafiysa madaxayga maxaa lahay waa ku saleysa oo shaada iska galeysa hal saac ka bacdi misluma saac ka bacdi waa iska dhaqaysa waa isku dhamaatay waa kana alaabta oo maxaa lahay awolka bixiyo
very simple shamba shamba iyo ikan waxa dhan waa ka daalnay baan min sheegay shamba kul waan ka daalnay dugama ki ugu qaaliyeysan waa soo gadanay maxaa la hay ka bacday maxaan dhahay bii qala maybe probeya waa arka because qalka maxaan arko wax kasi inoo oo ka saacideeyo ka caabiyo marka maxaa ugu talgalay in aan qalka isticmaalo gabdhayga maanta iskuulka ku naqdeen maxaa la hay hamza guriga ii jooga en la maday gabdhayga iskuulka ku naqdeen maanta waa monday hal isbuuc aan maxaan ka hasanay off iskuulka marka waa kana yaraysan umar ilaay yaraysan ma ii joogto marka maxaa la markay soo noqoto iskuulka ka imaado insha allah si dhaxsaac ka bacdiye soo noqleysa markaasan umariyaa iyo walaasheeda weyn ah hadii kala finjeer ka fariisak in aan gali sabtigaan umari kala because jaati ma hol waan ka shaqeeyay sabtigaan u nadiifiyo hay marka waa ka asxaabteedii sida uu aragteen waa very simple gabadheedii tintii mini tusakali gabadheed tintadaani tusakala ruqya amaarolkeyga ah ruqyana markano ma ba ilay joogto asxaabta hadii ni tusalay marka maxaa la insha allah waa kana wax natural ah waay oo maxaa lahaa timaha ka haleeyeenin oo waswaas ku galeenin oo guriga ku sameysay oo adigana calooshaayada gelisa aan istamaasha sinjibiilka aan istamaasha magaciis qalka aan istamaasha maxala biya waa kana maxaa la kasoo barjiriya hadhoon common iga kasoo bixiya kaameraan ku soo dhaweysiya sida ay aragtay ila soo socda okay asxaabteedii videogan hadda ka shan thumbs up soo biya asxaabiini la share garaysta comment ka bixiya channel kayga ta ku cusubta subscribe garay walaalahayga hore u jooga thumbs up sameeya mahallahay bell ka tap ka bell ka macnihiisa maxaa waa video ka saaniga soo geliyo sida aniga nigu soo gaaro hadda maxaa rawaan aan idho always stay Jabiiba hadda maxaa rawaan aan idho ma salaam guys bye.